ciidamada maamulada Soomaaliland ee Puntland ayaa maanta agag dagaal ka sameeyay deegaanka Boocame ee dowladka waa deegaanka Boocame ee gobolka Sool oo ka mid ah goobaha ay ku muransan yihiin labada maamul ee colaado ay u dhaxayso ciidamada tirsan kuwa Soomaaliland oo ka soo ruqansaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo gaaray dowladka deegaanka Boocame waxana taasi ay sababtay in ciidanka Puntland ay bilaabaan dhaqdhaqaaq ay gacan ku haynta deegaankaasi ay kaga difaacayaan ciidanka Soomaaliland sida idaacadda Simba ee Muqdisho ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka oo cabsi xoogan ka qaba dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda dagaal ee maanta ka soo cusboonaatay deegaanka Boocame gudoomiyaha deegaanka Boocame ee gobolka Sool Hayle Xasan Shire oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xaqiijiyay in xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo maanta ka jira deegaanka uu gudoomiyaha ka yahay waxaana xaqiijiyay in ciidanka Puntland ay qaadayaan tallaabo walba oo ay ku difaacayaan deegaanka isla markaana ay kaga hortagayaan waxa uu ku micneeyay duulaan qaawan oo Soomaaliland ay ku tahay dhulka Puntland ay ka arimiso maamulka gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliland oo dhankooda annu xiriir la sameeyay waxa ay xaqiijiyeen in ay ka warheleen duulaan ciidanka Puntland ay ku yihiin deegaanada dhawaan ay la wareegeen ciidamada Soomaaliland ee gobolka Sool isla markaana sida daraadeed maanta ay bilaabeen howlgal ay kaga hortagayaan ciidanka Puntland oo ay ku tilmaameen in ay gardarrooyin iyo duulaan daldansiya ay ka wadaan deegaanada gobolka Sool